صباح ونكسن خيرت ستوسكا نولا سعطاي ملك ستوكتان وحاد كسو دواتان وربحينا دو حقوقات دولدا يدبلو مسجد عالمكا اي ديل كستا وذا بدا حقوقات دولدا اي نديسو كدو دورنو وحاكا من دغوت دورنا وشيكا دانا حكومة دا صوماليا وكا سعودا بارلمكا صوماليا واي سيحان بغال حلبان بركتاك المقلدة مقدشو قاتكا اي ما تكيني يا ايتوبيا يقرشان مدايسان تركيا يروش اي دوريان ان مرايكا جوكي تانكيس اي كسو افتران كداه سوريا اي تركيا اوشيغي وقتي او بلاوي يهون كلكيس لوكا اي كوير ريو كوحد اي تاكرت مرايكا كو اي كويت او باقدي وغو مركب بودقال اي لاد هاي عراق ان سيدك ديگا اي وبحان بدي دا او صوغلي اي معلومات كلي اي نديسو قد بدورنا اكو بلاونا سيدا لغسو حكتي الو رديد مقدشا الو كالسونان كرو إن كبدا بغل حلبان إيه ساحي موشين ويكدل بانيان إن لو كرديو مشاراتك حلبان ندا مشوكال حلبان ندا إيه إيمانيا كدبركي وزارد ماليادة إيه هوسو لكتي كنويك حلبان ندا سلمركازن إيه هكيساي لعقودن كن إيو بغل دولار ومركي هورا لوغو تلقل إلا لدا يدرا والادا إيه حلبان ندا وزارد ماليادة إيه قاميسي إنا كوك حلبان ندا لوغو شوبو سادح كورو دولار أوكليا waa mushaarkooda halka barkii hore gunadan dheeriga ah oo ka baxsan mushaarkooda lagu shub jiray akoonka wasaaradda ayaa qabta dooda dhigaysa in lacagtaasi sida dadbani loo bixinayo gunooyinka xilbanaanada ee khatar weyn ku tahay nidaamka isla markaasna ay kor imaanayso isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda sababta barkii hore loo soo jiray xilbanaanada gunooyinka badani ee dheeriga ah waxa ahayd inay ku dabaraan ilaalada darawallada ee caawiya amaankooda iyo hawlahooda shaqo hase yeeshee waxaa taasi ka hortimay wasaaradda maaliyadda oo sheegtay in iyadu ay bixiso lacagtaasi ilaalada iyo darawallada xilbanaanada waxaa si toos ah mushaarkooda u bixisay wasaaradda maaliyadda labana raacin karo gunada xilbanaanada ay sheegtay cadada ka dhalatay gunada laga jiray ilaalada iyo darawallada ee xilbanaanada ayaa u muuqata inay ka dhalan karto mooshino hor leh oo mid kale ay sixeen xilbanaanada oo bilow u yahay iyagoo ugu horumanaya xukuumadda cusub ee hoggaaminaya ra'iisul wasaare Xamse iyadoo dhinaca kalena uu muran ka taagan yahay qaadka ka yimaada Kenya iyo Ethiopia wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee beddeshay nidaamkii hore lagu cashuur jiray qaadka ee kasoo degay magaalada Muqdisho taas oo keentay inay diidan ganacsatada qaadka ka yimaada Ethiopia iyo Kenya ee shalay ku xirmay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii ganacsatada ay diideen inay bixiyaan lacagta cashuurta waxaana la arkay jawaanada ay ku jiraan qaad badani oo toosan barxadda garoonka diyaaradaha dawladda ay ku soo rogtay cashuur xad dhaaf ah qaadka waxaana naloo sheegay in la miisaamayo culayska lacagtana lagu sii badinayo ay yiri mid ka mid ah ganacsatada wasaaradda maaliyadda ayaa dhageyd soo saartay warsaxaafadeed ay ku sheegayso in asbuudra ay tahay in ganacsatada qaadka ay diideen in dawladda ay kala shaqeeyaan sida ay u bixin lahaayeen cashuurta ee sharciga ahayd tani waxaan la aqbali karin lagana filayn ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed wasaaradda maaliyadda waxaa ka go'an si cadaalada oo daahfurane ay cashuurta dhammaan agabka la soo dejiyo si aan kor ugu qaadno dakhliga dhaqaalaha kaas oo gacan ka geysan kara dowladda dalkeena wasaaradda maaliyadda ayaa tiri nidaamka cusub ee kilogramka ah iyo waxa wasaaradda ay ku sheegtay inuu yahay halbeeg ku habboon in lagu cabiro cashuurta qaadka kaas oo waxa ka bedelayn qaabkii markii hore lagu cashuur jiray qaadka baliskan asatada qaadka ayaa sheegay inay kordhi doonto habkan cusub ee cashuurta laga qaado habkan cusub ayaa mid daahfuran oo la janqaadaya dunida isla markaasina si wax gool ah u hagaajin kara nidaamka cashuurta iyadoo dawladda ay hore ugu wargelisay ganacsatada qaadka wasaaradda maaliyadda ayaa raacisay qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee ugu dambeyntii waxaa lagu yiri dawladda Soomaaliya waxa ka go'an in si dhow oo qadarin iyo waxtar leh ay la shaqeyso ganacsatada dhan ee laf dhabarta u ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed go'aanka cashuur kordhinta ee wasaaradda maaliyadda ayaa imanaya iyadoo ay ka cabanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed nalmi ugu dambeeyay in Kenya aysan fulin heshiiskii ay ku beddelatay in qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya gaar ahaan in fiisa ay ka qaataan magaalada Nairobi waxaana maalmi ugu dambeeyay xayiraad lagu soo rogay haba yaraatay inay taasi socon karin
كرانك ديارادها امقلد نيروبي كيسا كلاور بحناده كلا عالم كلا كويت ايو وباقد عراق انسيتك دقا ايو قسارتو بديادة سادح مركب او قلاي بيان اركا اي كويت ورقرالا او كصبح يوسارد ارمان دبادة كويت اي سفرد كويت اي عراق وعيشوكتاي انا لكولانتاي مدحا واحد عربتا اي وسارد ارمان دبادة عراق وحان اي كور قليسي انسادح مركب او لقلاي عراق وعدما بدا عراق اي كوحد قد بين البدايات كويت وحان مركب عيد مدى الى لد كويت اي دبو عليا مراكب تاسي عراق بيانك اي لقو شغي ان كويت اي ديارو تاي ان اسكاش اي ليا لطو ولا لاح عربتا او عراق اي كوشرتو سيدا كوعد هشيس كي لبادة تلي اي هرئو دا قارين وكو ساليسان سوديد بادا اي لبادة تلي حد قدب كستا او ساميني مدح فناني دا كويت وحيكور منيسي كويت وحانا ايقو جوابسا سدا واقسان هفراع عشار ايقا بيان كري ايه لغو شاك ان عراق لغو باهي هاي ان اسكا كاشا دا محكستا وحوچون يحرير كولاد تلمو اسلماركاس مانكورو قادي دونا امانك اللبادة دل يحسلو لدى قبالكا الاها دمجر واحدة لغو بحي لنا عراق وكو سابسان لعداداني يشيس كو دحي كويت اي عراق ويسيحين حدود او دحي وعلا سيحي labada dal sanadkii 2019kii heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in labada dal ay si wada jir isaga kaashadaan socodka badda heesada xadka ee Kuwait iyo Iraq ayaa ka timi kadib muddo dheer oo labada dhinac ay isku hayeen tan iyo markii hoggaamiyaha hore ee Iraq ee FNBA Saddam Hussein uu ku duulay Kuwait 1990kii boqoshooyin heer sare ah oo labada dal iyo qunsuliyadda Kuwait ay ka furtay magalada Najaf ee dalka Iraq iyo shirkada taageerada Kuwait ee dib u dhiska Iraq bishii February 2018kii ee ka mid ah horumarada miimka ee xiriirka labada dal geesta kala warbixinada kale ee dheeriga Turkiga ee ku gacan saaray codsi uga yimi Mareykanka wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in howlgalka ciidamada Turkiga ay ka wadaan dalka Suuriya uusan cidna khatar ku ahayn oo Carab ku dhuftay in ciidamada dalkiisa ay sameyn doonaan wax kasta oo loo baahan yahay xilliga iyo goobta ku habboon. Akar wuxuu sheegay inta lagu guda jiray ka qaybgalka xafladda xisbiga jimcihii in ujeeddada kaliya ay tahay inaan ilaalino xuquuqda dalkeena iyo dadkeena iyadoo la raacayo qaabka xeerka jira. Sidaa darteed waxaan isu diyaarinaynaa wax walba oo baahanahay marka la gaadho waqti kugu habboon howlgal kasta oo Turkigu u baahan yahay oo dhulka. Akar ayaa ugu baaqay wadamada xulufada la ah Turkiga in xiriirka ay u jiraan argagixisada ay joojiyaan taageeradooda kana talaasulaan. Wuxuu intaa ku daray wasiirka gaashaadhiga Turkiga in ciidamada Turkiga ay meesha ka saareen argagixisada waqooyiga Suuriya islamarkaasna ay kara aysan ogolaan doonin jiritaanka marin noocaas oo kale ah. Marsii horeysa wasiirka gaashaadhiga Turkiga ayaa sheegay kadib kulan uu la yeeshay argagixisadii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa Suuriya in Turkigu uga degay dalalka xulufada ay yihiin taageerada PKK iyo xisbiga dimuqraadiga ee Kurdiyiinta. Sabab kasta mana jirto marmarsiiyo oo lagula bahoobo. Akar ayaa intaa ku daray in Mareykanka Turkiga uu ka codsaday in dib loo qiimeeyo howlgalka military, waxaana Ankara ay ka codsatay Washington intaa beddelkeed ay fuliso ballamihii ay qaaday. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Çavuşoğlu ayaa jimcihii isagoo ka qaybgelayay wadahadalada Mediterranean-ka ee caasimadda Talyaaniga Roma wuxuu sheegay in dalkiisa uu baahan yahay inuu nadiifiyo argagixisada waqooyiga Suuriya ee PKK iyo xisbiga dimuqraadiga. Ogla ayaa sheegay inaysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya ururada argagixisada Suuriya, isagoo carabku adkeeyay in khatar weyn ay ku hayaan dalkiisa. Pentagon-ka Mareykanka ayaa ka digay Turkiga oo xubin ka ah NATO howlgalka cusub oo military ee Suuriya. Xoghayaha difaaca Mareykanka Lord Austin ayaa sheegay in wadahadal uu la yeeshay dhigaysa Turkiga isagoo u gudbiyay sida uga soo horjeedo howlgalka cusub ee military ee Turkiga Suuriya, gaar ahaan dhulka. Austin wuxuu muujiyey walaaca ku saabsan falalka sii kordhaya ee waqooyiga Suuriya, kuwaas oo qaarkood si toos ah halis u gelinaya badbaadada shaqaalaha Mareykanka ee la shaqeeya saaxiibada maxalliga ee Suuriya si ay u jabiyaan ISIS. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa sheegtay in Mareykanku uu dib u bilaabay jimcihii kadib 2 toddobaad oo joojiyey duqeymaha Turkiga uu wado dartooda roondooyinka ee ka wado waqooyi bari ee Suuriya.
يده السعودية انتقل يهندا إكاتر سمحا لوغو يرو عينك المرادين تسوريا كواس وينتو ضبطان عطبيادة كوردين تا لأيقل لحوغالا إياشا عكا قاضي إنروش كوهرموت كيهي تداحو قني إلو دوني إلو قوقبتو شر مدحاد ولحي مدحوانا تركيا أردوغان يحكمة بشارو أسد كادم تقبضان تبانصر نضوض وايكا مقرأيين فقارها صدح إلو ورد إياشاق وكالد وركا إخريتاريس إن سوريا ايسكا عابلن سددالك روشك وكدونيو إلو قلت حاديو شر مدحاد أولاليا شو مدحوانا تركيا أردوغان كادم إنك بضان تبانصر نضوض وعداوات قلالي إكاد حيسي تن إيو مركي أخر حي تقالك سوكيا إيه سوريا دولت تركيا أو تاقر دي دقالي هنالا معارتكا إيه سكو دي إن حقوق أيكا دورتو بشارو أسد وحكو يدي سيو كميا سوريا أركي كحيسو يدهور أشاك تعلادا إن تدالادا نمداد أيسو سعون كرين إن تحقوق أوجوه بشارو أسد هارك أنكرا إيسو ديارين إيسو هولغالك أو سور دقالا كاد مركي كردين تلوغو إيه دي ورك كدع إستنبول تركيا بحادة كقوان إنو فليو هولغال ملتر أو دولك هديك هار روش يمريك كأي سمسور دقلين إلا قصارو قباو دلبانيو حقوق كردين تا روش كو حسوك دايا إلو حقاق بتا دلبات كا إيه تركيا بلس مريك كأي أموغ دا إنو كوات كيسانيو إنو كوري ما دو هولغال ملتري إيه تركيا يدو مركي لغي ما دو تركيا أو دوني إن مريك وكبحو قباو وكما ملو سوريا أو كتاقيرو حقوق كردين تا روش كسيدو كلي وكل سعود تركيا سلاميدا او دونيو انو كبحو مرايكوكو وان سابا اسسود ويسي ان روشك او قيب كتاعتو او كو عدا ديو داقيس اي سوريا انو كو قرعيو ان لغا سارو كردين تا كبا اي مهملان اي تركوك او برتلمامات سانيو حوغينو نغا انتا دا حوغاك الادي سوكت بدونو نلوكولان تا هاي لاو الحوك تشيني